munaasabadana oo ahayd mid ay ku qalin jabineen dufcada labaad ee jaamacadda Qudus ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee dalka. Ardayda ayaa ka aflaxay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Gudoomiyaha ardayda jaamacadda oo ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa maamulka uga warbixiyey muddadii ay socotay duruusta iyo isbeddelka aqooneed iyo midka maskaxiyadeed. Waxaan u mahadcelinayaa ugu horeyn aan jeclahay in aan laba mahadcelin halkan kaga soo jeediyo, oo midda ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyey in aan hadafkii ama yoolkii aan lahayn maanta aynu tiigsanay muddo saddex sano ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Qudus anigoo aanan kala reebayn agaasinka guud ee jaamacadda iyo sidoo kale guud ahaan holwadeennada jaamacadda oo intii annaga aan ku sugnayn aan ka helnay marxabayn, furfurnaan iyo sidoo kale dhiirigelin aqooneed. Aana ku baranay weliba wixii annaga maanta aan jaamacadda ku baranay inaan kasii howlgalno oo barayaal aan kasii noqono kumanaan kun oo malaayiin ayaan kaga mahadcelinayaa. Xaaji Cabdulla oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xoogga saari doonto tayada waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale ay ku faraxsan yihiin ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha jaamacadda Qudus. Wasaarad ahaan waxbarashada hidaaya tacliinta sare, anigoo ku hadlayaa gudoomiyaha amba agaasimaha waaxda tacliinta sare, afkiisa ku hadlaya, sidii caadada noo ahayd awalba aan waajibaadka u gudun jirnay wasaaradda, aada baan ugu faraxsannahay ardaydan quruxda badan leh ee fakultiyada kala duwan ka qalin jabinaysa maanta oo bisha tahay 29 bisha 20-aad 2019. Waxaan mataqaanaa annaga waajibaadkaygu yahay ama wasaaradda hidaaya tacliinta sare waajibaadkaygu yahay inay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda doontaha dhigtaan inay mar walba u muujiyaan kalsooni iyo dhiiranaan. Gudoomiyaha jaamacadda Qudus Sharmaarka Xasan Ciye ayaa ka warbixiyay jaamacadda iyo kaalinta ay ka qaadatay soo saarista jiil cusub oo aqoon-yahanno ah, waxna ka beddelay xaaladaha adag ee kala duwan ee dalku soo maray. Number one waa markuu fuyi jirkiisa taagto, noloshiis stabilka noqoto, waa maalinta uu qalin jibiyo xifrada gooniya iyo maxaaliya dayda gooniya uu kala leedahay. Ani hadda 2019 bisha shanaad 17-deedii hoosteri ay leedahay waa maalinta graduate gareynahay. Qof kastana inuu unood gareysanaato maalinta uu qalin jibinahay oo tetal oo qalin daaranayo maanta marxaladda heer koowaad ka qalin daaratay inaa hore u sii socdaan ardaydii ka qalin jibisay inay hore u sii socdaan ay sii diyaariyaan bas graduate. Sidaa hore idinku sheegnay, waxaa jira jaamacadda 2-3 qaabeed ku shaqeysa. Qayb waa qayb online ah, qaybna waa qayb weekend ah, qaybna waa qayb full time. Saddexdaas qaybood aan ku shaqeynaa. Muqtar Cabdi Cali, Istimaac Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.